wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan wadatashi ah oo lagu qiimeeyay khatarta deegaanka iyo bulshada ee mashruuca ka soo kabashada aaga korontada ee Soomaaliland. Kulankani ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, cadaaladda iyo arrimaha bulshada, gudoomiyaha komishanka korontada, madaxda iyo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda macdanta, xubno ka socday ururada shirkadaha korontada iyo sidoo kale qaybaha bulshada. Ugu horeynna waxa halkaasi ka hadlay kana warbixiyay ujeedka kulankaasi Liibaan Xaaji Maxamuud oo agaasimaha waaxda korontada ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Mid ka mid ah aagaga ugu muhiimsan markay noqoto dhinaca horumarka ee waddankeena oo aagga tamarta ah, sidaad ka warqabtaan runtii in badan bay dadaallo badan soo waday, day tahay xukuumadda, day tahay shirkadaha, sidii aynu u suurtagelin lahayn aynu u xaqiijin lahayn in dalka gaarsiino horumar dhinaca tamarta korontada. Marka marxalad aynu soo maraynay, waxaa ilaahay lagu mahadiyaa maanta inaynu joogno, inaynu ka wada tashanayno mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyneed ee noociisa ah ee weliga laga hirgeliyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo runtii huseeya kaabayaasha dhinaca tamarta. Runtii waaweyn hadday tahay culidka tamarta, hadday tahay bilibinta ama waxa transmishanka la yidhaahdo. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo sidoo kale xoogayaha ururka shirkadaha korontada oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa yidhi: "Innaga Soomaaliland ahaan, dhaqaalaheenna iyo wuxuu hore ugu mari lahayay ee hore ugu dhaqaaqi lahayay waxaynan haysan energy inagu filan ama tamar inagu filan oo small industrieskii yaryaraa ee kori lahaa. Haddii aanay haysan tamar jaban, runtii ma survive garoobi karaan ama ma sii socon karaan. Marka iminka muddooyinkan dambe dunidu runtii waxay aad ugu wareegaysaa waxa loo yaqaano green energy-ga." Filayaa in aynu u baahannahay kasoo qaybgalayaasha maanta halkan jooga, daneeyayaasha ay wasaaradaha iyo hay-adaha iyo ururka korontada iyo dhammaan qaranka Soomaaliland ba inaynu hareeraha ka istaagno, waayo infrastructure burburay in dib loo dhisa waa wax adag, maaha runtii hawl sahlan. Haddii marka xagga wasaaradda cadaaladda ama cadaaladda ee garsoorka aynu ka istaagno, hawl baaxadda la gelinayo sektorkii tamarta ee dalkeenna oo si baaxadda wasiirka iyo guddoomiyaha iyo cid walba ay uga hadashay caqabadaha ayna haysta bulshadeenna, in electricity-gu ay qayb ka tahay runtiina ay tahay infrastructure muhiim ay tahay inaanu maal gelinno, karti iyo dadaal badan runtii in la geliyo ay tahay. Waxaynu maraynaa in wadamada jaarka ah aynu kala mid noqono xagga stability-ga ah electricity-ga, amba ma aragtay isku halayn u noqdo xagga qiimaha. Runtii waynu weli ka sarreynaa, waayo dabkeennu waxa uu u badan yahay inaynu ka dhalinno diesel. Dieselkuna waxa weeyaan wax isbixinaya ma aha, caalamkana lagama isticmaalo. Marka sanadihii u dambeeyey shirkaduhu waxa ay maalgelin ku sameysteen solar, marka soolarkaasina runtii ma wada dabooli karo baahida jirta. Gudoomiyaha Komishanka Tamarta Axmed Faarax Xadare oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday mashruucan iyo waxyaabaha uu ku soo kordhinayo bulshada. Dadka muslimiinta waxay inshuura baynahum arrin markuu yimaado in laga tashado consultation meeting ay noo soo laban qaabisay wasaaradda tamarta iyo macdantu oo ay la socdaan Komishanka Tamartu. Marka maskaxda la toojiyo ee la isu yimaado ee qaranka horumarkiisa ka tashanayo waa meelaha ugu khayrka badan leh. Waxaynu ka tashanaynaana waxa weeyaan sidii loo heli lahaa tamar koronto oo waddankeenna ku filaata, balse inta ku filaato aynu dhoofin karno oo aynu jaararka u gudbin karno. Wasiirka macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada uu mashruucani u leeyahay bulshada. Sidaa magaciisa kala aragtaan, waxaynu ugu talagalay waxa waa mashruuc loogu talagalay in laga soo kabto dib u dhaca inaga haysta xagga korontada, in laga soo kabto hadday tahay dhinaca infrastructure-ka iyo haddii ay tahay taasoo ay weheliyaan oo saameynta ugu horreysa ay noqonayso iyadana ee meesha loo socdaana tahay light bed qaba
وسع عصري الله نسي محمد عبد الرحمن كلسن تي في مجلة هرقيسة.